بسم الله الرحمن الرحيم waxaan hadda halkaan kaga qabanaynaa nabadoonka umada Soomaaliyeed nabadoon baabulahi bal mowduuca maanta nabadoonku ka hadlayo isaga ayuu wacdeynayaa bal ayuu wacdeeyay baabulahi een salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh wa mustafa baabulahi waxaan maanta ka hadlayaa bulshooyinka Soomaaliyeed halkay isugu yimaadaan bulshada aad Facebook oo kale riyaha waxa dhex qaadiyay iyo calaaba dowladii dhameeyay jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku noqday ummad dhan ee Soomaaliyeed ee reer Soomaaliland dowladda laba xad dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland uu hoggaaminayo Muuse Diixi Cabdi wasiir daaxiliyana uu ka yahay ina tahay ayaa waxa dhex qaadaya oo meel walba dhex qaaday Soomaalida isweydiinaysa intii af Soomaali gaadhay meel kasta joogaanba bil weyn tan kara xajisay dowladdii Soomaaliland oo ay la hadlaysaa waa maxay macnihii dadweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan ka qancinayaa maanta beesha ay ku mashquulshay dowladda Muuse Diixi Cabdi marka maxaad ku diidan tahay in dowladdu ay farageliso oo ay tiraahdo shirkaas lagama fasax qaadaduu maxaad ku diidan tahay soo in wasaaradda arrimaha gudaha laga fasax qaato ma ogolid dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ku diidanahay beer weynka garxags waxay la mid tahay beesha gooye ee Soomaaliland ay shirtaa waxay la mid tahay beesha carab ay shirtaa waxay la mid tahay beesha harti ay shirtaa waxay la mid tahay beesha awal ay shirtaa iyada toodu ay ka shiraya maadka qaar baa moodiya aan fahamsiin qaar baa moodiya habar yoru saxsaxaa iyo ciidda kala saxsaxaa xitaa maaha waxa weeyaan waa siciid gar xajis iyo daawud gar xajis qofkii fahmaya fahmay waa laba beeloodo walaalaa waa laba beeloodo in badan kala baxsanaa waa laba beeloodo in badan sii jeedaya talaantooda laga shaqeynayo dabeytaa arrimahooda iyo dagtooda hoose ka shiray marka beeraha shirana wuu ila midiyey marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha ku mashquul itiraaf ku mashquul biyo la'aanta dalkaa ka jirta ku mashquul mushaaka ciidankaaga ku mashquul sixir bararka waddankaaga ka jira ku mashquul xataa iyo howlahaada doonaysa hase ku mashquulin waa kuu digayaay ha ku mashquulin abti oo abti oo abti oo abti Muuse Diixi Cabdi adigii inay kaahi wasiir daaqiligaa iyo dowladdaada Allah ha barakeeye ha ku mashquulin nimanka kuwa abtiga ah ee shiraya kuma jeedaan oo wallaahi beerahooday ka sheekaysanaya ummadda Soomaaliyeedna waxay ogeysiinayaan meel kasta oo ay joogaanba beeshaas inay shirayso cidna u toojinahayn beeraha Soomaaliland xumaa ku wadin hartuu shir mayso awal loo shir mayso qarab loo shir mayso cidna loo shir mayso ninka Faysal la yiraahdo waxa leh maxaad Faysal leedahay Faysal cali waraano waxa leeyahay shalay waxaad ka qubadaysa maaso adigoo deydaya furihii madaxweynaha hore furihii madaxweynaha hayga lugay waxa soo socota baa lahay garxajisiyadii haddii haddaba adiga lagu yiri magacan garxajis baabi mid baaba iyo maahay waa mid yahay meesha uu dhigay ummadda Soomaaliland la mid ah iyo ummadda Soomaaliyeed bas dhigay uu jiraa ayuu weligood buu soo jiray adigu ama furadayda ama madaxweynaha dayday Faysal cali waraabo beeshana way shiraysaa cidna u joojin mayso wax dhibaato ala ma wado dhammaanna ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda kale Soomaalilandba waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iskaga bayna heerka shirkiisa.